wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Yuusuf Garaad oo ay weeleyaan hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Dr. Nuur ayaa waxa ay dalka India gaar ahaan magaalada Hyderabad kula kulmeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi India. Waxa uuna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya munaasabad soo dhaweyna looga sameeyey magaalada Hyderabad uga mahadceliyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi India, isla markaana wax ka barta. Waxa uu sheegay in uu kulamo kala duwan la qaatay, isla markaana uu faahfaahin buuxda ka siiyey halka uu marayo dalka Soomaaliya, isla markaana waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu ku tallaabsado horumar kala duwan, haddana laga dareemayo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya dowladnimada. Inta ay munaasabadda socotay ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay wasiirka weydiinayeen su-aalooyin kala duwan, isagoona ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey oo ku aadanaa halka uu marayo dalka Soomaaliya iyo wax ka qabadka baahiyaha ka jira dalka Soomaaliya iyo waxa kaga aadan xukuumadda Soomaaliya.